ee la bixin karo ee diyaaradu ay soo bandhigtay waa tigidan la goosanay waa tigidkana marka dokumentigaaga geliso ee passportkaaga geliso nambarkiisa iyo wixigiisa iyo date-ka iyo wax walba aad geliso ee xilliga aad duuleysay iyo meesha aad ku socoto iyo waxa aad geliso umbad yeelan kartaa waa ruux ka hor goosan karaana ma jiro ruux ka dib goosan karaana ma jiro hadii la goosto yani waa baxaya moqta inta markii la sameeyay haduu tigidku off of book yahay baartanka oo horay albaabka laga soo galo ay gabadha tigidka saa loo fiiriyo computerka la galiyo inuu gaal wasiir ku jiro oo iyadu tusi lahaa sama iyada saxan buu tusay dagdag waa loo saxay gabadhii bacakina kale ay martay passportkeeda la fiiriyay migrationkay maraysaa fiisadii outka ayd baa loogu dhufanayaa ee exitka ahayd wixii oo dhan baa lasoo dhameeyey diyaaradda albaabkeeda ruux markuu yimaado wax ka qaldan ma jiro toqonnimadooda gudahay ku qaldan tahay hadday dhihi lahaayeen ay gudaha ku joojin lahaayeen wixun bay gabadhu inuu samayn lahayd kursigii ruux hadduu yimid wax qaldanaan karaa maba jiraba oo aan ka ahayn inuu gaal yimid oo kasoo dul dhaadhacay hadduu kanadiyan yahay waa soomaali hadduu yurubiyan yahay waa soomaali hadduu amerikan yahay waa soomaali jinsiga yacni basborka waxa muhiim ah hadduu ethoobiyan yahay oo basbor ethoobiyana uu wato waa soomaali hadduu soomaali yahayna waa soomaali hadduu kenyan yahay waa soomaali diyaarada ethoobiya leedaha dhacday 2018 meelaheedaas diyaaradii dhacday dadka kanadiyanka ah soomaali bay ahaayeen dadka amerikanka ah soomaali bay ahaayeen dadka kenyanka ah soomaali bay ahaayeen dad wax kasta wadan kasta dad buu ku yeeshay diyaaradda dhimashada baasaboorka kala soo xeeyay magaca akhri waa soomaali ganacsiga dhan ee ethiopian airline ay ku wati leedahay waa soomaali boqolkiiba konton bay hoosu dhac samaynaysaa oy musallafi oy kici soomaalida hadday faraha kala baxda royal modern homes waxaad ruculeysood waayo soo rafaa daba raasamaalka dunidiyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa royal modern homes waa raas qabow royal reera lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarreyso ragna soo hanaanshay waa royal shirkada dhismaha ee royal modern homes waxa ay dabaqyo mataanaha twin towers ka dhisaysaa xaafadda baklandis ee magaalada nairobi guryahan waxay leeyihiin qolal waasaca garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto masaajidkii jimkii subermarketkii goobtii dabaasha dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii baakinadii gawaarida waxaa sidoo kale guryaha royal ku xeeran xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin barcentage ama qiimo gaar aha oo lagu xirayo balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkan waad si toosa uga daawanaysaan karaa mardha t v iyo weliba raasan t v barnaamijka qaybtan hadduu eebaha wada la ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday gabar soomaaliyeed oo shirkadda ethiopian airlines muuqaal looga duubay kadib markii maamulka shirkadda ay u diideen in diyaaradda ay raacdo arrintan ayaan eegi doonaa wariye kenyan ahaa ayaa arrintan soo bandhigay taasi oo fadeexad weyn ku noqotay shirkadda diyaaradaha ee dalka ethiopia maxay arrintan ka dhigantay ayaan eegi doonaa maxaa soomaalida ka socay dadkii kaleete ee diyaaradda saarnaa maxay gabadhan soomaaliyeed ku mudatay in diyaaradda laga reebo oo weliba kursigeedii qof kale la fadhiisiyo iyadoo oo lacag bixisay arrintaas ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa iyo soomaalida weliba sida ay uga daaleen celisay arrintan iyo waxay uga dhigan tahay saaxiibkii cabdiraxmaan ayaa dhinaca iga fadhiya oo isha ku haya arrintan isaga wax ku weydi doonaa cabdiraxmaan soo dhawo wadhowe waa tahay saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalka gabar soomaaliya oo laga reebayo shirkadda duulimaadyada oo diyaaradaha ethiopia arrintan bal xoogna ka siiya see ku dhacday arrintani ma aha wax hadda cusub hay marar badan bay dhacdaa maalin kastay dhacdaa gudaha waddankana waxay ka tahay wax caadiya siiba dadka soomaalida lagu sameeyaa waad dadka soomaalidina maadaama ay dad dulman yihiin oo la gumaysto ethiopiana dee ay waxeedii ku gumaysanayso kama falceliyaan oo dee kama dagaalamaan oo isma waalwaalaan oo wasax haddaaba diyaaradda xigta helayo ayartay dib u noqdaan ba diyaaradda xigta imise saacbee dib u dhacay laba saacbee dib u dhacday bal haye waa iska fadhiistaan diyaaradda xigta iska sugaan waad waxayna dhacdaa mar kasta oo qof soomaaliga qof ay aaminsan yihin inuu ka mudan yahay uu yimaado waad siiba wasiirada
iyo madaxda iyo agaasimayaasha aduuba xil hayo Itoobiyaanku diyaarad tigid ma goosanay toosan bu garoonka u saadsiis baska hooyadii waad soo saga soo socdo un boodan tee fadhida kadibna uu iska gali kursiga marka VIP da business class ka u horeeyo bu fadhaysan imisa wasiir baa soo socda lix wasiir imisa VIP class ka goostay lix ruuxa Soomaaliya lixda saara oo la saari lixda marka Soomaalida ma la tunjilaysaa Soomaalida la tunjilaysaa inta badan dadka la tunjilaysaa waa Soomaalida waxa arrinta dhaliya waxay tahay gabadha aha gabad aan ku korin wadanka gudihiisa Ethiopia gabadha inta badan dadka qurbuhu waa dad maskaxda ka dhiiran waa dad kalsooni nafeed leh dad gumaysi xanuunkiisu taabtay ma aha dad minaga baaya hidata waxaas intii lagu aada sharci garanaya waa sharci garanaya waa dadma sharci ka jabso dad Ethiopia yaqaanan libaax maxaa ka rida nimana qoon soo maxaa qoon malaxka dad Ethiopia yaqaanan ma bin aadam bay moodayaan waata marka sida bin aadam ka ina ola dhaqanto yey rabta waata bal arinta horta say dhacday intana ma faahfaahinta kale ugu gudagelin sab qaabka u dhacday xog naga sii waxay u dhacday gabadha tigid bay goosatay $500 bay kala baxday muddo u goosnaa dadkii caadiga ah bay ka mid ahayd checkinkii bay soo martay kaantaradii waa la soo hubiyay sharciyada la hubiyay tigidkeeda la hubiyay saxnimadiisa aad buu bartaanka arsaaba adag yahay dowladmadiyad aad buu adag yahay intaas oo mashiin baad dhaxmari intaas oo kombiyuutar baa qalabkaaga iyo lagu baaray farahaaga iyo tigidkaaga iyo wixigaaga tiraka afar meelood yaa ciqaab adag oo baaritaan aad ku mari wixii dhan bay soo dhaaftay wali waxyaabaha ku arkay waxaa ka mid ahaa inaan hadda Jomo Kenyatta ku arag mushiima xitaa yani jeebkaaga hadduu shilin lacag ku jiro shilinkaad sheegaysaa muxuu yahay soo qabanaya sidii hooyadaa kugu dhashay uga dhigay mushiin baa lagu dhex istaajin caadi ah kaasad gacmaha kor u taagi adoo ku dhex jiray isaga oo dhala ah oo dhan walba kaa baari iska daaya jirkaaga haddaad qashood wax dhex geliso u soo saari wixii oo jakin ahaa bay gabadhii soo martay waitinkii bay sugtay diyaaradeeda lambarkeeda la sheegay body baskii bay qaadatay wuu ugu qoran yahay body baskeed ku qaadan karta adoo tigidkaagu saxnayn ma dhici karto way gudubtay diyaaraddii bay gashay intay diyaaradda iyadoo body bask iyo waxaan oo dhan soo martay kadib uu nin wasiir oo Itoobiyaani yuu garoonka iska soo galay ayaa bay soo gadhay gabadhii business class-ki Nairobi bayna ku wada socdaan yaa business class-ka loo tan xaliima hebel hebel gabadhana Soomaaliya ka tur waa laga tuuray gabadhii ordi baa kursigeedii dabay nambarka haystaa kani nambar ma haysta waa dhiga weyn iska fadhiyay kursi lambarkeedii iyadoo socotay dhigbadhiga wada soo dul fadhiisatay muxuu aha ninkani wariga ka kursiga aniga waa ka nambarkayga la hadal buul shaqaalaha anaga aan wareerinin shaqaalihii waxay yidhaheen ninkana fadhiistay tixitaraa say ku dhacay marka waxay ku dhacday dee ninkana waa diyaarada iskala sooma wasiirka Itoobiyaan buu ahaa diyaarada isaga iskale waad wasiir kasta iyo mas-uul kasta oo Itoobiyaani ruuxi Soomaali ah maalkiisa iyo wixigiisa iyo tigidkiisa waa xalaal Soomaalidu ma damir lahayn oo Itoobiyaan airline goosatee hadday Soomaalidu damir leedahay hal ruux oo Soomaali firkiisu yahay muna tigidka goostaan Itoobiyaan airline soo heli karo kun diyaaradood oo ka qiimo jaban oo ka adeeg fiican oo ka muslimsan oo ka khaalisan oo ka nacayb yar oo qadarinaya oo aan wasiir Itoobiyaani kursi looga saarin kun diyaaradood ayuu heli karaa iyo Itoobiyaan airline wada goosanayaan wax ku sixireyna garan maayo diyaaradan intaas oo ruux oo waliba kala wadan ah yaa saara konton waxay tahay sababta gabadha Soomaalida kaliya loo beegsan kolkii Itoobiyaanka faraha badan laga tago konton wadan bay ka koobnayeen ajaanibta wad saara waata gabadhan Soomaalinimo unbaa loo tunjilaacsaday waata waayo ma jirin qof kale oo maxaa ku dhahay laga qaadi karay business class-ka oo kuraasta VIP-da qoladii marka diyaaraddu waxay soo saareen war intana war ugu galin muuqaalka nin wariyo ka yara doobay baraha bulshada garan Facebook ku baahay halkaas aan dabcan lagaga buraarugay waliba muuqaalka marka doonaya gabadh English iyo kula hadlays oo jirkiga hataa manina kan baad u ahaateen qof walba waa cashuur bixiye ayay lahayd
marka waran marka dareenka sayabada ku macna bulsho saaran kan yare kiyanka leftis ya dhiranaan uu geysan u doobo waad maalin kasta ay jikiga ka dhacda maalin kasta ay sabab ka dhacda mana duuban dadku waad kan yare kiyanka madama sharci qoon yahay waxa meesha ka dhacayna oo la yar qurux badan waay sida aan boo duubay waad madama oo qorshaha uu duubayna oo sida aha hawsha gabadhuna ay sida ahay waxba isugu adaaday waad gabadhi oo maxaan ku dhahay nimana qoniba libax sax ka ridahay la ka ridahay erig ninkan maxaa ku dhahay sheegay laari wariyaha ah oo isaguna leftiisu ka yaan hayo nin de wada dimuqraadiyadu sida dhaanto oo aan la isku xad gudbayn ka yimid aha waxyaabo fara badan ba gabadha isugu adaaday gabadha adigu sidii ba diyaaradda lagaga soo dejiyay diyaaraddii xigtayna ay ku raacday waad laakiin dagaalka faraha badan ee la duubay diyaaradda gudaheedu ka dhacay waad ma jirto qof aan ninka Itoobiyaanka ahayn oo maxaan ku dhahay intaasoo check-in free kusoo dhex mari kara oo aan baaritaan soo maraynin oo aan tigidkiisa la soo check-inaynin oo aan body pass la soo siinaynin oo iska soo geli kara ma jiro ninkan VIP class ku soo maray check-inadan iyo xar dhan ma soo maray toos albaabba laga soo gelin albaabba laga soo bixin diyaaradda toos la waxayn taasa taagan hadda daqiiqadan taasa taagan fuul balade waa taahilimada marka dadkii saarnaa loodan maayo bal kuraas caadi ah aad doonto fadhiisay ama ta soo socotaan kaga goynina in yar nasug loodan maayo waxa loodan hebel uu tagay la marka ugu jilicsan ruuxi marka jilicsan doomaha taariibayaasha waxa la dhigi jiray kolka baasha uslaata dad baa la tuura alba ruuxi marka tabar daran ee la tuuri kara yaa la qaban oo la tuuri waad sidii oo kale ruuxi kolba soomaaliya yaa la tuuri waad waxa kaaga daran haddii wuxuu ay wax qalad baa naga dhacay ay dhahayaan dhib ma lahaateen haa warqad bay soo saareen hadda qoraal bay soo saareen oo barta ay facebook ku leeyihiin shirkadda diyaaradaha Itoobiya qoraalka maxay ku tahay dhowr jeer bay qoraal soo saartay Soomaalida ku aadan waad dhowr jeer bay qoraal soo saartay Soomaalida ku aadan waaba waxa la tababarayay shaqaale cusub la tababarayay jaamacadaha wadanka iyo dad baa tartan baa loo bandhigay waad shuruudaha marka ku xiran itaalka ruuxa labiyada digmid ku yahay xirfada sidoo ugu fiican yahay xisaabaadka sidoo maadooyinka noocaas ugu fiican yahay babababa inta dhowr wiilo Soomaali ah yaa number 1 isku galay waa dhowrti wiil bayntii laga booday ee qoomiyadii kale oromo u badan ayaa lagu beddelay waa Soomaalidu wixii bay ka dareecelisay oo way qayliyeen oo ardaydi jaamacadaha shirar qabtay oo wala dhawaaqay dhawaaqi farax badnaay la sameeyay yaa hal wiil dowladda deegaanka Soomaalida oo aan u maleynayo kuwii tartamay inuu ahayn yar hadda baylood oo jigjiga keenkeena diyaaradda yaa la qaatay waad oo samirsii waliba madaxweynaha deegaanka in laga qaatay maamulka aan jeclahay waad intaa markii la sameeyay warqad bay soo saareen ayna ku garaabay inay isku difaacayaan waad oo ilaahayna ardayd way naga qardaanta waa beenalayaal waa kan waa kii kale buu wax noocaas hadda la timid cudurdaar bixin hadda marka cudurdaar mayna bixin waxay dhahayn gabadhayada qaldanayd muuqaalkan wareegaya ee baraha bulshada qabsaday waanu aragnay gabadhuna iyada qaldanayd overbook bay samaysay tigid la goostay oo nin wasiir goostay iyo ka dul goostay see ku dhici kartaa meesha maamul malaya miyay ba dhici kartaaba online hadduu ruux ku goosanayo idigaysaad online hadduu ku goosanayo tigidkii yaala tigid hadii la goosto oo ka baxay online oo ka baxaya tigidka yaala ee aan la goosanin umu ruux online ku goosan karaa hadduu travel agent ka goostana isla sidoo kale tigid la goostay lama soo dhigo online oo lama gooyi karo kumaba tusayo ninka goostay inuu ku tusaynin cidduu yaaluna ku tusaynin xilliga la goostay inuu ku tusaynin qiimaha la goostay inuu ku tusaynin tigid nambarkuna ku tusaynin tigidada yaala bay nambar kale ee la bixin karo diyaaraddu ay soo bandhigtay waa tigid aan la goosanin tigidkana markaad dokumentigaaga geliso ee baasaboorkaaga geliso nambarkiisa iyo wixigiisa iyo dheydka iyo wax walba aad geliso ee xilliga aad duulaysa iyo meesha aad ku socoto iyo waxaad dhan aad geliso unbaad yeelan kartaa waad ruux ka hor goosan karaana ma jiro ruux ka dib goosan karaana ma jiro haddii la goostay anigu waa baxayaa moogta
انت عمرك كله سمعيه هادو تيجي تكو أفو بوك يعني بعد تانك أوه رأي الباب كله صار قالوا أي قبل تيجي كذا صار لوفير الكمبيوتر كله قليه إنه قال وسير كتشرو يا توصلها سمع ويا ده صحبه توصي تك والله صح قبل دي باشك إنك كله مرت باسبور كذا لوفير immigration كي مرايسا في زدي out كايت بالاقول فنايا exit كايت ويحيونا بالا صار دميه تيارة الباب كده روح مركو يمادو حكا قلدان مجرو تقنمة دا قده يكو قلدان تحدى ده لهايان وقده يكو جوچين لهايان وحن باي قوارد وينو سامي لهايان كورسي روح حدو يمد وحقلتناك رمحي وحقلتناك رمحي مجرب وانكا هاين انو قال يمد وكا سطلنا دعاين استغفر وحقان انتا هاين وحقلتناك رمحي مجرد وانقن كإثيوبيا واخلاق حمد إثيوبيا وهنقر حمد إثيوبيا وشرع درد إثيوبيا وبهدلك هي منصبك الصومالي وهلك وجوجا وأنا وين إثيوبيا تذكر الصومالي الحين كلها تلنيها دمان طن مصطفى بحنا نروح على قبل عام صبي الحين هديها كمان إنه نقصان إثيوبيا نيرلا هدول ميلا هذي شيء الله ما أقول إثيوبيا نيرلا ما حنا نيجي مدة وقت لكن ده وكل إنهم حاسة ثمانية وضحك يوم ما كشط قيسه كمشط قيسه شيء كله كسوت أكتر إتجروا كذا سبعة ما دوم تيارة الدين كله قلهم تاعين بتشرت waa online ka barkaad gasho tiyaradan ka qiimo jabnayn ma jirto Ethiopian Airlines waa tiyaradan ka qiimo jabnayn ma jirto waa maxaa markaa Ethiopian Airlines ka doontay mad qadar gashid oo turki gashid oo kan Airways meel kasta mad gashid oo ta doontay go'sad tu kasta ka xigte tu kasta ya ka xigte waa Ethiopian Airlines maxaa ku qasbay markaa wabaad ugaagi macad ugaaga isku naaxinaysa Falastiin baa yuhuud isku naaxisay macad ugaaga dhaqaale isku siin معاده واقع أن حرمت كوهين وبهدل كوهين وظلم كوهين حكاية كلت كأي وحكستا ويثوب بيعديه وهي بحصه وأدون كل جهة لي كرو تكاك العلاقات كذا اللي سداي مركز كذا اللي سداي فيري ما يصير له مركز وحبيس بد إسكي بدل الدون هذي إنه قبتين لصمايو تذكر صومالي ما ده هذا بدن يهين دون المركز أي جوان قرنك شكدنا أي دون أكش قيسو هذي إسكي دايا وأي إنه قبتين oo intee kale waxa way kala ay ku dhirigeliyeen saameyn ku yeelan kartaa arintan ee Ethiopianku waxay ka qaadan karaan 10 diyaaradaha in badan banaad sababi iyo Nairobi meel kale inta la gaadhay waa aanu kala raacay diyaaradaha boqolkiiba 90 ugu yaraan boqolkiiba 70 dadka saarani waa Soomaali waad haddu kanadiyan yahay waa Soomaali haddu Yurubiyan yahay waa Soomaali haddu American yahay waa Soomaali jinsiga yacni passport ku xamihiima haddu Ethiopian yahay oo passport Ethiopian ah u wato waa Soomaali haddu Soomaali yahayna waa Soomaali haddu Kenyan yahay waa Soomaali diyaarada Ethiopia leedahay dhacday 2018 ma leedahay ha diyaarada dhacday dadka Kanadiyanka Soomaali bay ahaayeen dadka Americanka Soomaali bay ahaayeen dadka Kenyanka Soomaali bay ahaayeen dad wax kasta wadan kasta dad ku yeeshay yar hadda dhimashada passport-ka kala soo xay magac aakhir waa Soomaali waad ganacsiga dhan ee Ethiopian Airlines ay ku wateleedahay waa Soomaali boqolkiiba konton bay hoos u dhac sameeyneysa oo musallafi oo kici Soomaalida ay faraha kala baxdo waad maxaa dhigi ka mid tahay Soomaalida Ethiopian Airlines maxay ka doonta maxay ku qabtaa ma waxan hanjabaad iyo bahdilay bay ku qabtaa ma waxaan silcin iyadaa waxa maayay bay ku qabtaa wali Soomaalida gudaha iska dayay Soomaalida qurbaha ka timaada yaa marar badan waxa weeye intii lagu bahdilay lagu dhibtay xitaa wixii ay wateen la qaatay iyagoo cabanaya warbaahinta wareysiga ka qaadaysa hal taleefan inta asxaabtayda ah ee daroonka taalo ee kamera ka taalo ee taleefan ka yaalo lamaxsa hal shay oo electronic ah oo Ethiopian Airlines inta la raacday oo Addis Ababa kala degtay checking kamar ku soo maro ku soo gudbi ma jiro borsooyinka toriba lagu kala gooyay wax alla hal iPhone soo taleefan yar hadda dhex geliso oo Mareykanka keentay oo aad sabab kale tagtay Ethiopian Airlines transit kayba ku sii kula sii bixin transit ay kula bixin waa tuugo waa cadaw waa saqajaan waa qurun yaa loo dhawaan marka markaba farax laga qaado farax laga qaado hal go'doomiyo hal kiciyo ha kacdo salka hal geeyo waata inta aan la sameeyin gabadho inay geesinimo noocaas muujiso sidoo kale tan wariye laari oo doobo oo dadka u soo bandhigo lagu baraarugo iyaga naftooda fariin noocay dirisa labaduba waa laba ruux ruuxda ka nool labaduba
والله روح الروح ذا كنول لو روح وتشجيع اللي جبه هدليه بين عين لو روح وسحر ومقدشك ولا طيب بين عين لو روح وجر وكتك طيب بين عين لو روح وموسى وقلوب طالعين أحمر صوماليك حتى وكل شوي بين عين والله روح أو جوردنا ميل عفمات قبة أو قب يشرعي ومحاكم رهاي المواردين كلا دمبين تيوس كاشا قيسة كاتمت نين كان نوانين ودنك ديمقراطية دا أفريكا كينيا كل شيء وتشوجة أو محاكم رهاي دليل رضا كينيا ها دليل رضا كينيا كي بس واحد كاس مني يعني بحتوي ظهرت هذا الكيسي مركة دبي وكم ذا واللي ها تكيد دبي وكم ذا لابد الروح والله الروح أو سيد بين آدم كأنه ليه هاي وحكاية قانا هذا هديه وروح هسروح تكتير كي من هالها هاي ديارة دحكتان راعي بدهلا هدو قروا كي مالها هدو مغتشي كي مالها هدو بحكي مالها استقع بيس أوران لها حتان دار على قول راعنين أبا خير يا سلام هديه لوران لها وروح حاجة حكومة جيرية ديارة دانا من راعي اسكتك يب اسكتك يا الموقت ماركا محاقو ميزي اكو قبط ديارة قدر وساتر إلا مارك ديارة تركش وساتر إلا مارك ديارة كينيا وساتر إلا مارك ولقو سجود مركا تسوق لسا ساسا كورك هوس لقو قدك رسولو بالغله سودو بالغله marka la soo noqaa lagu leh waliga nasaaro waa lagu leh shilinkaaga qiimo kugu fadhiya kan laakiin marka aad maraysaa afku saa aad kugu taag Ethiopian macmiish in la qiimeeyo la yaqaan lagu yaqaan dunida macnaha wax walba waa shirkad kasto adeeg bixisa Ethiopian macmiisha la qiimeeyaa Ethiopian ay Ethiopian ka qiimeeyo macmiisha ka qaaday qiimeeyo qiimeynta laga ma qaaday caalamka walba way qiimeeyaan diir Soomaaliya ma leeyahay inuu isagu leeyahay baa amsan yahay inaga wana isaga dhigna wax astaghfir سو إنه لا هي يو أمسية إنك يبان أو أمسية إنه الرومان أيوة أنتوا إنه بهدي لهم بنسيها صعنة أنتوا إنه بهدي لهم بنسيها صعنة والرقالها كم هي سنة لا ما حد عدوا الرقالها كوسين وأرد الله يا موكت المرة ما نقول أنا كل كده تقول قصبة مرة حد ذكر كده تقول قصبة يسوع حتى فيري أنا قلت شيء عن شو قال شيء تيارات كلا ما أقوله انت بضم تجد يدا حقا انا وقت قديه دي سكوسن ايو ديارت كلام كو راعانو لكن هدي جيجيه دي يدي بس اي جوقتو قصب يدي ما تسو قوسا غرام كان ترانسيت بكو سو مارين او كا اتسوابها دور ساعه ود فدي توس بي هدنا كو كيني ماشي كلا سوتي هدي مركا انا ان غوستو وهدي لاي قصبي لا سو تشيس كلا ايزن ها دمر كلا هدي جيجيه جوقين واسكو قصبتين تا ان سو راعدو ادا ما سنتاي وهجاك واحد فيليا مقال كاسي قبل هذه الصوماليات ديارة إثيوبيا لو بهديري إيه إن ذلك الصوماليات أي أذو أركان درينك هذا يقلوب تودنا أي كل شيء قبل هذه الصوماليات وانقرب تاجنا هاي وحن رجينا إن ذلك الصوماليات أي طلبة شرعية وفقسنا أي كقادان ديارة إثيوبيا نيلن إذا مركانا لعنة قبته أو أن لشرنا ما لقوسين واحد كذا إلى دقن كهذا أي ذلك الصوماليات كل دقميان أي جوجيانة فرشون تاني كلن دمنا بتقولي يا صاحب بيان ما تشوتشيني يعني إيه قال تشوتشيني مويه هذا